لامها أمنيق قبل كتقرير وقعان تكو صادقاي ما اندوريها الكالدوان ايام حكمة قبل كوحي بربوريسي خمر ترابضان يوالي باشيشت كل ماانا يتو هالكاسي لغو قبي قوب تاسو اي قوب جوغا هايين قدوميها محكمة قبل كتقرير حيري لاليها قبل كا يوالي با برصابك قبل كتقرير حمس محمد عبدي يقو بلشود قبل كو قباقا اني لامها أمنيق كلاشاقيان حول قلادا يقو تيران عجب تير كما اندوريهاش قبل كتقرير يقو نباقا دا قدر كمان تلقو جبيه محكمة تلقو جبيه خمرة دان سجال بقولي أفر دلو وخمرة هي كيلة هي برحشيشة خمرة دان إلهم قبانين مركا خمرة دان لغبتي عندك كيلة هال قبانين أو مدي اللي أو ستوري دي بروحي محكمة تو واحد قرار يصير إلى بربريو واحد كلو قرار يصير إن لقاه هيبا إكسبيت أو تدك لا غصري أو بحصري مركا لقب مركا اللي هلا لقو حكومة oo qalawr kasto khabri yar laga reebo exhibit xashad exhibit laga reebo markaana lagu qaado xeerka muqaadaraadka ee qodobta afraad ee la ka dhigo xashada kilo iyo barka waxa lagu beeray guriga magaalada ninkii lahaa laba guriga ku beeray magaciisa waxa la yiraahdaa darin mayno abdi aidi lidero in laba gaari ay qaraarada lagu ganaaxay iyakana oo mid kamida sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horeysay ee lagu qabtay khamrigan sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaariga 500 bahalkani wuxuu gobolkan ku yahay mashruuc weyn oo haduu doono dhaqaale sidaa awgeed wuxuu yeeshay wakiilo dad baa suuqa u jooga shaqaalaha qaar baa uga mid ah shaki kuma jiro booliska qaar baa uga mid ah maxkamadahan qaar baa uga mid ah maxkamadaha waxa la waayay qaraaradii iyo xukunadii lagu xukumay sanado badan oo horeeyay taasi waxay muujinaysaa in uu yahay xirfad maxaan ku dhahdaayay leh shaqaale fara badan halkan waxaan oran karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo waxaan leenahay arrintaas waxay u baahan tahay waa aafo inagu soo faruurantay waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba talo ah in laga galo waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna dowlad iyo shicibba inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba ninka ku talagalay inuu 10 foosto khamriyo keeno soo geliyo gobolka soo geliyo tan beerseed garaaxi ma joojinaya waxaanu talo dib isugu noqon doonaa inaynu adeegsan doono gaadhidooda cusub aanay jiri doonin in la yiraahdo gaadhiga 3 jeer lagu qabto ayaa booliska lagu wareejin doonaa ee ay dhici doonto gaadhiga mar qura lagu la qabto nooc uu doonaba ha ahaado inay booliska gacanta loo geli doono dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaanu dib ugu noqon doonaa iyagana qofku inaa uu xarigiisa dhammaysto inaanu ka soo bixi doono Mahad Cali Guudir Star TV Burco